walaalayaal, waxay ku saabsantay maanta khudbadeenu dhowrsanaanta qofka muslimka looga baahan yahay inuu dhowrsoonaado, iska ilaaliyo wixii ilaahay subxaanahu watacaala markaa uu diiday. Dhowrsoonaantu waxay ka mid tahay sifooyinka wanaagsan ee ay leeyihiin addoommada ilaahay subxaanahu watacaala adeeca ee raaca. Waxaa nebigu sallallahu calayhi wasallam inoo sheegay boqor waliba inuu seera leeyahay, seeraha ilaahayna subxaanahu watacaala ay yihiin in lala yimaado wixii ilaahay u xarimay. waxaa nebigu inoo tilmaamay alla subxaanahu watacaala inuu hinaaso, hinaasaha ilaahayna waxa weeyaan buu yidhi inuu qofku la yimaado wixii ilaahay xarimuu ka xaaraantinimeeyey. ilaahay ma ogolashay ilaahay uu kaa xarimay inaad la timaado, ilaahay subxaanahu watacaala ma ogola. cifada waxaa la yidhaahdaa qofku inuu ka joogsado wixii aan bannaanayn. cifada waxaa la yidhaahdaa qofku inuu iska ilaaliyo zinada xaaraanta, oo iska ilaaliyo oo zinada uu ka fogaado, dadka muslimiinta ana acraadooda uu ka fogaado, iska ilaaliyo inuu waxyeelo. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo tilmaamay qofka ilaaliya farjigiisa ee zinada ka ilaaliya xaaraamta wanaagga uu leeyahay. markaasa alla subxaanahu watacaala marka uu sifeynayay dadka muuminiinta ah waxa uu ku tilmaamay waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waxaa weeyaan dadka muuminiinta fiicani kuwa farjigooda zinada ka ilaaliya ee xaaraanta iska ilaaliya. walaalayaal, islaamku waa nidaam mutakaamil oo dhammaystiran. markuu qofka wax amraayo, wax laga joojinaayo, bedelkiisa ayaa iyuu keenaa. marka zinada ilaahay subxaanahu watacaala uu xarimay, waxaa alla subxaanahu watacaala inoo baneeyey guurkii oo xalaalaba ilaahay subxaanahu watacaala inoo baneeyey. waayo waxaa markaa shayga laga reebayo waxaa loo sheeg la keenaa asbaabtii, waxaa iyagana kamagaraasaa kugu kaalmayn lahayd inaad markaa aad ka hadho. waxaa runtii islaamku uu ka dhigay markaa asbaab fudud bii nasiiyo guurkiio la fudeeyeya. xumaanta dadka wanaagsan runtii ma sameeyaan, dadka xunxun baa sameeya ee ka leexanaya dariiqa wanaagsan. waayo islaamku wuxuu doonayaa mujtamac iyo bulsho nadiif ah oo dhowrsoon oo isjecel ayaa islaamku uu rabaa. markaas waxaa ilaahay subxaanahu watacaala inoo amray, awaamir ayaa laynoo amray, waddooyin baa laynoo jideeyey, sharci baa laynoo dejiyey. qofka runtii sharcigaa qabsada wuu badbaadayaa, qofka ka leexdaa ka jeestaa waxaa ku dhacaya markaa hallow iyo faaxisho iyo xumo badan buu samaynayaa. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina amray araggeenna inaynu laabanno oo aynu xaaraanta aynu ka ilaalino. markaasa alle subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfuduu furuujahum. nebi allow, ragga muuminiinta waxaad ku tidhaahdaa araggiinna laabta, xaaraanta ka laabta, farjigiinana sinada ka ilaaliya, waa ay samayn doonaan markaa sidaasi. dalika askaa lahum in allaha khabiirun bima yasnacuun, sidaasaa u dahaaro badan buu yidhi ilaahay, oo adduunkooda iyo aakhiradoodaba u fiican. ilaahayna waa uu la socdaa waxa ay samaynayaan. qofka magaraasa araggiisa sii daynaya ee xaaraanta eegaya ilaahay subxaanahu watacaala waa uula socdaa. sidaasoo kale alle subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay waqul lilmu'minaati yaqbudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. waxaad ku tidhaa nebi allow, sidaasoo kale dumarka muuminaadka ah araggiinna xaaraanta ka laabta, farjigiinana sinada ka ilaaliya. saasuu leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala in amraya. markaa runtii araggoo la laabtaa waa dariiqa ugu horeeya dhowrsoonaanta. inaad xaaraanta ka laabato araggaaga waa dariiqa ugu horeeya ee dhowrsoonaanta. aragga hadduu qofku sii daayo oo wax walba uu eego, cifadiisiibu markaa uu waxyeelaya. islaamku runtii lama dagaalamo dawaaficda fidriga ah ee qofka ku jirta, laakiin wuu nidaamiyaa, wuu tawjiihiyaa sidaas sharciga ah buu markaa u jiheeyaa. haddii tan lagaa xarimay mid kale markaa ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu bannaynayaa. markaas nebigu sallallahu calayhi wasallam ilaahay cifada iyo dhowrsoonaanta weydiisii jiray, innagana taasaa layna amray. waxaa nebigu odhan jiray allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghina, ilaahuw dhowrsanaan baan ku weydiistay, dhowrsoonaan ayaan ku weydiistay. islaamku runtii waxa uu doonayaa mujtamac iyo bulsho nadiif ah
oo akhlaaq wanaagsan oo dhowrsoon oo dhaqan wanaagsan oo xumaanta iska ilaalisa ayaa uu doonaya hadii shahaadka runtii umada loo sii daayo oo la qaban waayo oo xumaanta la kaantarooli waayo la ilaalin waayo waxa ka dhalanaya runtii radaa'il iyo xumaan in lagu dhaco in bulshadaasi ay isku beddesho bulshada runtii magaraansa sida xayawaanka kala kala ah sida Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ku sifeeyay gaalada ulaa'ika kal an'aami bal hum adallu sabila kuwa siwa xoolaha kale bal way ka liitaan maanta faaxishadu halkay magaraansa ay ka gaadhay sida xoolaha wallahi xoolahaana way ka liitaan markaas haday runtii taasi marka ay dhacdo waxa imanaysa amraad iyo xanuuno iyo faqri iyo abaaro iyo dhibaato fara badan markaa ayaa dhacaysa markaasaa qofkii macsiida sameeyey intaana aakhira la gaarin cadaab baa runtii ku sii dhacaya adduunyada oo anba aydis ha noqdo anba xanuun kale ha noqdo adduunyadii waa uu ku sii imtixaaman yahay aakhirana cadaab kale ayaa markaa ku sugaya waxa weeyaan runtii aragga waa dariiqa ugu horreeya cifad iyo dhowrsoonaanta xumaanta waxaa la mabda'eed iyo bilowgeedu waa nadar waa eegmo markaad qofkii aad eegto qalbigaagu wax ku dhacaya qalbigaaga wax gelaya shaydaanka wax kuu soo tuuraya dabeetana waxa uu ku fikiraya qofkii sidii halkaa markaa uu gaadhi lahaa ayuu markaa uu ku fikiraya nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ballan qaaday qofka araggiisa laabtee xaaraanta ka laabta ajir aad u weyn markaasaa nebigu waxa uu yidhi thalaathatun laa taraa acyunuhum annaar saddex ishoodu naar ma arki doonto maalinta qiyaamaha waxaa ka mid a caynun xarasat fii sabiiliillaah nin mujaahid ah dadka muslimiinta gaarka hayo ilaalinaya ishiisu cadaab arki mayso wa caynun bakat min khashyati illaah iyo il ilaahay dartii u oyday cabsi ilaahay subxaana wa tacaala la oyday wa caynun qadat an maxaarim illaah iyo il ka laabatay wixii ilaahay xarimay oo ilaahay dartii uga tegey saddexdaa midna ishoodu maalinta qiyaamaha naar arki mayso asbaabta xadiiska waa imaam dabari ayaa soo saaraya asbaabta afaafka kugu kaalmaynaysa waxaa ka mid a guurka markaa nebigu sallallahu calayhi wasallam waxa uu leeyahay macshara shabaab ururka dhallinyaradow qofka awoodaa ee idinka idinka mid ha guursado ha dhowrsoonaado oo ha guursado guurku markuu yaraado faaxishada ayaa badata marka la qaaliyeeyo qaali laga dhigo meherka iyo waxyaalaha kale la socda xumaha ayaa badanaya runtii qofka awoodi waayaana ha guursado buu yidhi nebigu sallallahu calayhi wasallam kaa ayaa aragga u laabitaan badan oo farjiga u dhowritaan badan guurka ha iska hasooma buu leeyay markaa facalayhi bisoom qofkaas fainahu lahu wajaa waayo waxa uu ciidhi gelinayaa masaaligtii iyo meeluhu shaydaanku ka soo geli lahaa o dhan buu awdayaa marka qofka hadunan yarda ee guursan kari waaya ha soomo daacada ilaahay subxaana wa tacaala ha badiya markaa waayo ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa le walyastaxfifi aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yuqniyahum allahu min fadli ha dhowrsoonaadaan kuwa aan helaynin waxay ku guursadaan ilaa ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa qani uu kaga dhigaayo oo uu siinaayo nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ballan qaaday qofka guursada isagoo doonaya inuu dhowrsoonaado inuu ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmaynayo markaasaa nebigu sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi thalaathatun xaqun cala allaahi cawnuhum saddex buu ilaahay isku waajibiyey inuu ilaahay u kaalmeeyo almujaahidu fii sabiilillaah ilaahay diintiisa ninka u dagaalamaya ilaahay diintiisa ninkii dacwadiisa ninka ka shaqaynaaya iyo waxa weeyaan wanaakixu yuriidu alcafaaf iyo mid guursanaya oo doonaya inuu dhowrsoonaado naftiisa xaaraanta iyo xumaha uu ka fogeeyo walmukaatab yuriidu aladaa iyo qofkii addoonka ahaa ee mukaatabadii heshiiska lala galay inuu qarash lacag iska bixiyo isaguna kaasi markaa isagoo doonaya inuu waxa iska bixiyo ilaahay baa u kaalmaynaya waxaa ilaahay inagu dhiirigeliyey xataa islaamihii waaweynaa ee da'da ahaa ee xijaabkii weynaa laga dhaafay inay haddana qaataan oo ay magaranaysa ay isdhowraan oo is-ilaaliyaan iyagoo runtii magaranaysa aan cidna damac kaga jirnoo gaboobay ayuu ilaahay leeyahy walqawaacidu min annisaa allaatii laa yarjuuna nikaaxan waa dumarkii gaboobay ee guurka rajaynahaynin ee quustay ee da'da ahaa falaysa calayhinna junaaxun an yadacna thiyaabahun
إلهي وحلا يدم الله مري حجاب كوينا ما هي سخاوية ما ها إستور الله لكن حجاب كوينا عصلا إنا إسكادجان مرجع سال سبحانه وتعالى وحلا غير متبرجات مزينة يوم ولا بس خمحينا إنا ظني يقول دلاس وأن يستعففنا خير لهن بوجهي إنا دور صنادان المرد ولا وين ستان با ولا با أخر من بان سبحانه وتعالى ليان سفيان الثوري وحاولن شري مركو أردني سياس حامتي سلاح الله يوم شقد أبوه رسام ما انتهى من قبائل المركو وأجبريه وإن إشي نكلا أبنا حرام تأوين الحرام كويجين وإله يحلين السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ضمان إله سبحانه وتعالى درى ما ياش ما أنت قيامه وإن ويدين إله سبحانه وتعالى دور صنانته وأسباب تلو قلت نذا وفكر دور صنا إلهي بعد دورية ومن يستعف يعف الله وفكر دور صنا ضل بعد دور صنا إلهي سبحانه وتعالى دورية إلى الله سيد النبي صلى الله عليه وسلم ذات المامي نبي وحين عشاء يتضبع إله عرشه سوها لني ما أنت قيامها إيه هلك الآن تشرين وحكم ذا نين أعو يا رتي قبل قروح هي شرف صاحبة لبدا سي كل مساي ودون سي نحمق صنعي دبتنير إني أخاف الله قبل يا هاي إلهي بانك عب صنعي وعفظ فضلك إلا ذهي هي وناجة مركع إلا ذهي وحكم طيستي شنو وحن نبي صلى الله عليه وسلم من الشيء صدح لنا صعونا هي ومال بورا أقمر هي إن الرب قصداتي تبتن الرب كي سيرادين قد كقلا قد كي مركع كقلين دقحوين بورتي كصاش الوضي أفكو كقلقو ذي مركع أعماش واحد هذا وريالهن ما أنت بتبادل مينه نو الله بعمل كي صالحها عمل كي هو أنا سناء أتقبطي إلهي كبر ما أنت وحى إلهي سبحانه وتعالى ما أنت هنا جف يدو عد كلا أو إنه إما نسيه عد إنك قاعد يسمى شرط أي عد إنه وجدنا نو الله بورك عمل كي هو سناءي ويصلها إلهي عمل ك وهو أنا سيد إلهي درت على وصمة سويه أي إلهي سبحانه وتعالى كبري وحكم بدها مركان نوحي لله وحي شرتي إن أنا إلما دير نهاي أن دو مركا أنا وجه على سير رجل دو مركا وجه على ناس ساو قدرا أي أن وجه على ذي دب تنوح عن دوني إن فاحشي يحمى قصة ما يو نفت هذا كذا البي ويدي ديمون مركا بقول يا لبعتن دينار بيت ركان هذا هو شيء دوني سو وهذا قال قارو عليه ما يوحويان ما يبقرنه أنت إسكت دي دبا إن أنت دبا تأكل تمر غير كودي أبار درن هي الظروف أذاك أذاك باكل تمر واحد سير مركا إن هذا ركا وحده أنا مركا سير وحده كسين مايو إلا إيو مركا النفط هذا عادي مكان سيسو عادو مركا بقولي لما تندي نربو سيو ويا شيء مركا سير كفر إسا أي تري تغ الله إلى هاي كعب سميو ماشى حق إذا مايو وحلا كفر هون وانين مركا سير سكتي لعقتي إنه وبيتي مركا كسوة حولي إلهي هذه قدرتها ذن هو شو اسمه إلهي وما أنت رجحها إلهي ونقفي وإلهي وكفي لي ربك خالق أها وعفظ رنتي فضل جاية مركا وناجا إلى ذهاي وحي نقرتي إلهي نقورها من دمي إلهي يوسف عليه السلام قصة دي سرنتي قبلي والله نورا مقر مقر كو قبي الباب بدأ وصاحرتي تلهي تلك وركالة وشقيصو إذا عيد لا تشوفين إذا لتو معين إذا إن كذي وكلا وياي والباب هذا صوّض حرتي قال معاذ الله إلهي سبحانه وتعالى أيام كم ينقل بودي إلهي أيام كم ينقل حماها مركاه إلا أخيرا الكلفتي أنت بين يج ما أمر الله صنع يه لحرا مركاه إلهي سبحانه وتعالى مركض ذنب شرقال كودي ما أمر دولي إلهي سبحانه وتعالى وبريء أمر كودي إلهي سبحانه وتعالى وفريح ذي عفظ ولا ليال waa shay ku waajib qof kasta muslima haraamta oo dhan aad ka dhowrsoonaato amba zina ha noqoto amba maal aad magaran sabaad aad ku cunaysaa ha noqdo amba shay kale ha noqdo amba xan ha noqdo shay kasta oo xaraana inuu ka dhowrsoonaano ayaa inagu waajib markaa cifad waxa weeyaan soo markaa ku dhowrsoonaato reerkaaga iyo caruurtaada ba dhowrsoonaanaysa hadaa dhowrsoonaan weeydo adigu ma dhowrsoonaanaysid say imaam shafi'a oo ina magaranaysa إن الزنا دين فإن أغرته فإن الوفاء من أهلك فعلمي روحني وحوي وأماه طار قالته حقا نبلا يبغو سنة ياه
لصق مركها مركة دور صناته أيو دتك أقول دور صنانة يا إلهي سبحانه وتعالى ودور دور يا إلهي سبحانه وتعالى هنا دوره حمانا إلهي سبحانه وتعالى هنا قيل عليه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.